nimankan al-shabaabna waxaan u sheegayna walaalayaalow na daaya walaalayaalow naga tartiibiya meeshan islaam baan ku deganna faquulaa lahu qowlan layinan iyo aayadda qur-aanka ay ku leedahay dadka hataa qowl kasta markaad kulahayshood ninka diintaad u soo jiidanaysaa markaad meeshan gaarida annaga iyo wax annaga annagaad na qarxisaan intaanu cararayna warnadaaya walaalayaalow dad nala la shabaatiini nimankan walaalayn al-shabaab waxaan leenahay aniga qaxooti for the last 20 something years baan magaaladan dejinay dadhaab walaalihiin baan meeshan ku haynay oo aana dhib aana ku haynay haddaad u malaynaysiin dhibka aad macalimiinta cabiidda ama gaalada aad ku haysiin ama askarta inaad gaalo la dagaalhaysiin muslimiintii baad la dagaalhaysiin ree garis baa la dagaalhaysiin ree north eastern baana la dagaalhaysiin wax mabda' diin la yidhahda aad ku socotiinna ma laha walaalayaalow waxaan leenahay dhibka naga daaya markaad joogtiin muqdisho soomaalidii muslimiintoodin waad leenaysiin laakiin markaad north eastern imaadiin waad kala bixinaysiin gaaladii kale baad dilaysiin war anagii iyo gaaladii baa madaxa isku kaangelinhaysiin war horumarkaayni baad la dagaalhaysiin walaalayaalow dad muslimiin haddaad tihiin na ammaangeliya na badbaadiya diin dhigaysa ma laha inaad qof muslim ama qof gaal aad dishid bikoos waa qof gaal ma laha diinta aad ku taagantihiin anaga ma garanayno walaalayaalow waxaan leenahay fadlan dib u laabta kac waddinkiina soo dhista annagana diyaar baan u nahay inaan waddinkiina nala dhisno laakiin waddinkiinaan soo burburiseen anaga waddankaanaa burburinina fadlan arrinta ayada laakiin walaalayaalow ummaddayna waad rogteen waadna gubteen fadlan annagoona niicaaga juglaynayna dad walaal baan nahay haddaad rabtiin waad ila soo hadli kartiin dhib ma laha waa wada hadli karnaa laakiin waxaan leeyahay fadlan fadlan dhibka aad nagu haysiin naga daaya